بسم الله عساكر هي تو بري يلا الله سبحانه وتعالى ورك سو قاداي شو هدا عيده كسلال لان يغو هذيك سنيا مرافيق اي كو غراعيان مغالده يو هب هب مارك اي وين روتي waxay ilaahay mahadiya ciidamada xaq u dirirka ICC ayaa ka hortagay iskana caabiyay irbaaxooyinka kulkulula ku dhuftay oo nasiib darro mishalay ka cabaday ka cabanayay dawladda Soomaaliyeed ayaa ay duqaysay ay baabisay inuu maanta isagu weerar yahay argaysay burcan weerar ka soo qaaday rabana inuu shacabka reer ICC amar inuu maaragtay maxay ahaytay duqeyo dhibaato badan uu geystay taas laakiin ciidamada xaq u dirirka ICC ba ka diiday warad maqlaysan way dhacaysaa kuna badan baan ciidamada ICC gaareen dagaalkuna waa soconaya ilaahay idinkiis waxaanan ciidamada dhammaan meel kasta joogaan leeyahay nimankaas ilaa iyo intay deegaankooda kaga laabanayaan inaan xabadda laga joojin xabadda lagu wado maxaa yeelay iyagaa weerara marka inaan anaguna u fadhino ma suurta galayso waa inaan weerar ka wadnaa waa inaan nimanka iska dhicinaa waa inaan nimanka iska difaacnaa waa in xanuunka laascaanood laga dareemaa magaalooyinka deegaan waa in laga dareemaa maxaa yeelay tani ma aha dagaal siyaasadeed tani ma aha dagaal qabiil tani waa isirgooyin weyn waxaan leeyahay dowladaha somalilan ciidamada u tababara ee hubka siiya jabuuti kow ka tahay waxaad ka heshaa xabaha naga siinina reer ICC waa isdifaacaya waana lagu yaqaanay weligood inay maaragtay isdifaacaan xabadana sida loo rido iyo sida loogu dhintana waa naqanaa raggayga iyo dadkayguna dhimashaan diyaar u nahay haddii qof naga hadhaayo wallaana madaxaanan dhulka u dhigayay ilaa idinkiis waxaan leeyahay ciidamada guuleysta shacabka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga waxaan leeyahay yaan loo joojin hawsha iyo halkankana halkaa ka socdo dib waa u dambaysa nimankaasi aysan weerar soo qaaday waan weerar lagu aadaa waana la iska difaacaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh shalayto subaxnimadii ayay maamulka hargeysa ay kusoo duqeyn kusoo bilaabeen magaalada ilaa shalay galabna magaalada duqeyn bay ku wadeen ciidamada xaq u dirirka ICC-da iyana way isdifaacayeen oo duqeymaha way ka jawaabayeen saaka subixiina dib haddana duqeynta u bilaabantay haddeer dagaal toosa socda una dhexeeya ciidamada hargeysa kasoo duulay iyo ciidamada ICC oo difaacaya dhulkooda iyo deegaankooda iyo shacabkooda una dagaalamaya difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed ee inaan dalku kala guyin dagaalkuna hadda waa socdaa waxaana rajeynaynaa in insha allah ay guulo maaragtay la taaban karo gaadhaan ciidamadaasina maaragtay sida dhulkooda maaragtay ugu laaban lahayeenna intaa ka horeysana maaragtay dagaalkaas sii socdo laguna waday taasaan insha allah rajeynaynaa marka dagaalku waa socdaa intaas unbaan kula socosiin karaa waa tahay marka aan kala qaadno duqeymaha saaka iyo kuwii shalay maxaa khasaare oo ka dhashay duqeymihii ay shalay kusoo qaadeen maamulka la magacbaxay Soomaaliland magaalada Laascaano walaalu shalayto dad shacab ah oo guryahoodii ay maraakiic ku dhaceen oo dhimasho ah baa jiray saan la socdo iyo dad ku dhaawacmay dadka baada caafaadkuna wax xaqiijiyeenna ilaa ugu dhimashada dhowr qof bay noo sheegeen saddex ilaa afar meelahaas shacab xoogaay oo ilaa shan ilaa afar yeena ku dhowna dhaawacana waa jireen oo iska dhaawacyadu iyaguna iska fududaayeen laakiin saaka wax khasaaraha waan ku sheegi karaa ma jirto maadaama hadda weli dagaal ku socdo de kolley wixii soo baxa maanta insha allah kolley digana wada eegi doonaa marka duqeymaha saakay goorma ayay bilowdeen imise madaafiic ayaas ku soo dhacday magaalada Laascaano oo ay ku soo rideen maamulka la magacbaxay Soomaaliland ciidamadooda taabacsan xisaab tira ma laha saaka todobadii subaxnimo ayay madaafiicda magaalada ku bilaabeen ilaa haddirna dhinacna magaalada ka duqeynayaan dhinacna waasan dagaalka tooska uu ka socdo marka madaafiicda waxay kala joojinayaan maaha waa waxay u abayeelayaan maaha kolley go-aankoodu inay magaaladii shacabka imaatada ay ICC qaayeen inay dhulka dhigaan ayaa la isugu soo habar wacday marka de kolley ciidamo difaacaya oo ka hortagaya oo iska caabinaya iyaga laftigooda xanuujinaya ayaa hor fadhiyay oo la dagaalamaya ciidamada marka duqeyntoodu kala joogsi ma laha iyagana waa lagu wadaa de kolley nimankaasi waa dee waad garan kartaa niman maamul sheeganayo oo iyagii shalay dulmi ka cabanayay oo dulmi lahaa soomaaliya dowladda soomaaliyeed oo dulmi noo geysatay inay iyagu maanta ay qubiyo maraafiicba ay ugu soo qaadanayaan dhaqaalaha beesha caalamku siiya inay kusoo gataan oo
ويلا الصومالية دي شعب الصومالية بيكون دخيان لما نيكو قوانتا يوية لكن وانا لسك عبقنا يا وانا إن شاء الله وانا لسك الدفاعية عبد الرحمن أديقو أصور قود سيد داولياشا أي إنو فهمان داولا يا فيو اس تي في بصور قود وحدك بحساء قوبها أي حد دقالة يدقيمها هيك السعودان ماشي الدخين تكسر دعيسو أي وحكسر دخين يا وا لعب دفاع من دول يكون شرير قد كواها قد شعدة halkaas ay soo magaalada ka soo duqayeen duqaynta ka wadaan dagaalka tooskan hadda wuxuu ka socdaa dhinaca bari ee magaalada ka socdaa marka ayaa ku dagaalamaya dhinaca bari ciidamada waxa ku dagaalamaya ciidamada deegaanka SSC iyo maamulka Soomaaliya ee halkaas ka yimid ciidamada waa tahay marka hadaad qiyaaso qasaaraha markaas ka dhashay guud ahaan maxaa dhihi kartaa wax khasaaroon hadda ku sheegi karo hala ka jira aan ku dhigi karo khasaaraha isa jira ma jiro maadaama goobta ay xabadi ka socoto duqeyn ay socoto bal ka waran ee jawi guud ee magaalada Laascaano hadda waa mid sidee ah magaaladu waa goob dagaal waa goob ay ku sugan yihiin ciidan deegaanka difaacaya waana xarun runtii ma aragtay de aad garan kartid oo ciidan tul fadhiya ay beegsanayaan duqeynayaan marka jawigeedu waa jawi dagaaleed waana jawiga colaadeed dadorki bilood ugu dambeeyayna goob dagaal bay ahayd Laascaano marka isu socodka dadka gaadiidka iyo ganacsiga hadda magaalada Laascaano subaxnimadii saakay iyo shalayto sidee ahaayeen walaal wax ganacsiga Laascaano kama jirin muddo hadda lix bilood bay wax ganacsi iyo wax isu socod kale kama jirin waxa uun gobolka ku sugan waa ciidamada deegaanka difaacayay shacabkii iyo maantada magaalada waa tii laga qaxiyay 200,000 oo qoys laga qaxiyay oo banaanada iyo tuuladii ka magaalada u qaxeen marka wax baaragtay ee aan u business oo gobolka aan ganacsi ka socdaa ma jiraan waa goob dagaal waa goob maraashiic iyo duqeyn ay xareysay weelna u ah marka goobaha hadda dadku ay isugu yimaadaan magaalada Laascaano hadalaynta ugu badan maxay noqon kartaa inoo sheegi kartaa ma inay goob in dagaal lagu jiro oo dagaal socdo go'aanku uu yahay in gobolkan cadawga dul fadhiya laga kiciyo barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaam ah siibahan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysaa waxaa ka mid ah barashada xifdiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda waxaanu halka sheegaynaa annagu waa ciidamada jamaahiirta ee gobolada sool sanaag iyo cayn alxamdulillaahi rabbil caalamiin muddo 22 cisha ah waanu ku jiray jihaad dhaawacyo badan naga soo gaareen dhibasho naga soo gaadhay saaka waxaanu taaganahay guul iyo gobonimo insha allah waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka laga soo ururinayo aynaba oog ceel dhaab wadaama go ceelaf weyn waxaan leeyahay inamadii laga soo ururiyay halkaa mari calastaha baydkoodii halkana muuse kaga cararay wixii sacad muusaana ugu qaata wuxuu la aaday dhulkiisii buu la aaday wixii deegaankiisa aan ahayn halkana dhaawacoodii aanu ku dabiibaynaa oo aanu ku haynaa iyo maydkoodiiba waxaan leenahay alliin hadduu alleeya dhiiggiina ma rabna naga taga intiina baaqaay haddaydaan tegi soo maaha ballan waxaa nagu ah ballan labida gaataba inoo ballana dhulbaanta way israacay kala qoqobnaan dambe iyo ma jirto waxa weeye wax dambe oo maanta naga dhul yaalla haba yaraatee ma jirto
ورمحاي نوبلنا نوبلنا كاساي نوبلنا كاساي نوبلنا كاساي نوبلنا إن شاء الله تعالى دي لهيدمو هدينا دقدق وقبحين هدينا دقدق وقبحين إذنك أو ولشيني كوك قبلناي أو أتكوه وقتين بعد كبحي دونتان هدي لهم كوو عاد قاتيالة وهدي لهم كذا لي هدي وعلي أبترسو أو أدوغا شيك ليس غنواي و آن گرنه این میل ایکس و گلیم با سومالی دو با وحی سمیل ماتلیس گوید گورسی گومیسی وحنا لود بلقان کرین وحنا اینن بدلاینا وحنا اینن هرثیه کما آموزیو گرب ای گاشان ای گال اینترن ولت اینا هدی آنم که خب گلینا خویی دینی بامدالین لب هنیوت با نورد هنیم کینا ku amar taagnayna dadka maatada oo caruurta leenaya oo hadii la xasuuqaya oo daa u xiranliya oo leh in anaga ay dhukumeen ma xukumeysan ma xukumi ka dhaan idinku kana waxa ma xukumaan in ku noqda saqajnabadin iyo iyo fiid garacan jineen oo aad dadka u iibgan jineen la fiid ka bixiseen in hargeysa dhaanka agteeda dadka aad gumaadeen و عرف ساعت کو آسند و مرید ملا فیزی لعیب تختن و وان الله یال هایدن و رو آچوگه یادن لایی داد که الله ایشان رو حتیگه بعد کور ولیه و وای وح این این شرته و وای وح این که یعنی این که آرگوته مرکز ما ز وح کدنه ما تدی یاری رید و مل اسای اینا لایسان در که کیسان اول اشیعتان تو کوتاهتان وحنا لين ليل هاي هدينا دقدق وقبحين هدينا دقدق وقبحين إذنك أو ولشيني كوك قبلناي أو أتكوه وقتين بعد كبحي دونتان هدي لهم واركبها واركبها وروا دقنين وروا دقنين وروا دقنين واركبها وحا يقوم عن إيقا بيز مسلمك متعل لكن ما أنت كتو كتو هوري معها وقرب تاقلنا هاي واكس هورينا وقدقالمنا وككعنينا وحا كالهريانا متعلان نقصك هرجيزة نهدى هذه أنا أقول كك عند دب ما هي نمك ورشة دلك سيداس بقى إنه بلنا هذه ندق دق وقبحين وأيضا كقاعدة ويسعى سوق سبتين وماشى روس أمبيج وارس كذا هو قبلنا يا لو دي ما دروا خورنا يا ورنا يا قاعدة وربناي وربناي وركتها ورما تزن وركع والمعتاد كتر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدنا بلغ